السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلتها بون داوديال ميل كاستي واد كلا سعطان تي بيغا عالميغا اي جمهورية دا جبوتي واحد كسوة دواتان حبنتي افراد بعد وينكي لباكون ساقالة طبان وراركي اغدوار كورونا سنتي سوى دافني سنتي لباكون ساقالة طبان وحا اوتي راد وناكسن جمهورية دا جبوتي ادو سنت كاسي بعد وينكي لدوان دلكينا اي هريين حقا هورو مركا بلشادا قالين هورو مرينتا قناعسيقا تدالادا حكومتا مدحوينة الجمهورية دو هورمو توقيه هاي ياخبارات فرابادان او سنتي لمكو سكالة تمان دعاي واحد كنسو سعوتين حمله هوري ايدا ودين آن ايدي سوى بردقني حمينتا فراد لمكو سكالة تمان واحد كنسو قادر اينا هاليه فرابادان او دلكينا كباحي سنتي آن سوى دافني الله جنوين كيسيا كورا بيه قيبا حد دنبارا واحد كنسو قادرين هرو مركا واحدة هرو ديقا الرماها كساب سن انفورماتيقا يوارفافينتا يوصدوك الانترنت كي ايتاس او ايسا سارن لاباكن سقالتوبان محا اي اهايين لاباكن سقالتوبان جمهورية دا جبوتي واحكا باحي شخصيات عانة كواس ولغا يقانو دقمدا جيسكا افريكا اوردن شخصيات كاسي ايا سيابا كدوان وحا يوغا شقيين هرو مركا جمهورية جبوتي غارهان حقا دقالها غناسيغا حوجينتا امانكا اسدهقالك بلشو دردرقلين تيدا اريماهاس اوردن ايا لغو حاوستا شخصيات كا لباكو سقالتوان كباحي جمهورية جبوتي دمان تود الله اونا حريستو سيدان ايا كلا اهايين ugu horeyn sultaan abdul qadir xumid waxa uu ahaa sultaankii gobolka tajoora sultaanku waxa uu ahaa oday uqaal buuxa oo laga yaqaanay degmada geeska afrika waxa uu ka shaqeeyay xoojinta isdhexgalka bulsho joogteynta amaanka wada noolaashaha bulshooyinka ku nool degmada geeska afrika sultaan abdul qadir xumid waxa uu geeriyooday sanadkii 2019 ee tagay gaar ahaan bishii mee 17-keegi sultaan abdul qadir isagu waxa uu ku dhashay taariikhdiisa hadii aan dib u jaleecno 25-kii bishii shanaad 1937-kii magaalada cad ee tajoora iyadoo oo xilligaasi uu dhashay sultaanku uu helay barbaarin iyo kursiin wanaagsan taasoo u suuragelisay in uu noqdo shaqsi dabiiciya oo ku dhex nool dadweynaha uu ku jiro amba bulshada uu ka mid yahay balse 1936-kii ayaa waxaa loo magacaabay gobolkaasi tajoora isagoo noqday wasiir amba sultaan ku xigeen waxaana jagadaasi uu hayay muddo 22 sano ah haddaba sanadku markii waa 1985-kii ayaa waxa uu si rasmi ah u noqday sultaan buuxa oo ah sultaanka gobolkaasi tajoora waxaana magacowgaasi uu ku soo beegmayey iyada oo xilligaasi uu geeriyooday allah u naxariistee sultaankii ka horreeyey sultaan abdul qadir xumed waxa uu geeriyooday haddaba 17-kii mee 2019-kii isaga oo ifka kaga tegay 3 caruuran iyo 4 kale oo ay sii dhaleen madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle kadib markii uu maqlay geerida sultaanka ku timid ayaa waxa uu tacsi tiirayale u diray ehelka qoyska iyo qaraabada uu ka baxay isagoo eebaha awooda looga baryay in uu ka waraabiyo jannooyinkiisa sultaanka ayaa waxaa laga soo qaaday dalka faransiiska 22-kii bishii mee xilligaas oo lagu xabaalay xabaalaha qadiimiga ah ee ku yaala magaalada tajoora ee xarunta gobolkaasi tajoora iyadoo xaaska sultaanka ay ka qayb qaateen shakhsiyaad aad u fara badan labakun sagaala toban sanadkii aan soo dhaafnay sidoo kale qaranka jamhuuriyadda jabuuti waxaa ka baxay shaqsi si wanaagsan looga yaqaanay geyiga soomaalidu ay degto ee degmada geeska afrika allaha u dhaxariistee 2019 waxaa ageeriyooday almis maxamuud xayd
المس او اها اغاسمي هوري اي شركاده دوليمادكا هودا اي جمهوريه جيبوتي وحنا او غيريوداي شنتي بشي مي 2019 اسغو داديس واي تهي 96 جير المس محمود حيد وحا ولالا اها مروه كوباد اي دالكا اهنا غودوميها اوروركا قران اي هوينكا جيبوتي مروه قدر محمود حيد مرحوكو المس محمود حيد وحا كسو شقيه وقتي دهر هرو دغا قرانكا جمهوريه جيبوتي غارهان وحيه كلا دولهاد اي او كسو هاول غلين مدحوينها جمهوريه كدب ماركو مقالي جيردة كتبت الله أون حريستين أغا سميه هوري إي شركات دوليمات كهودة إي جمهورية جيبوتي المس محمود حيد أيا وحاو دنبال تعسي تيران يلي وقدري إهلك قويسك قرابضة يا أصحابتا دمان وكبحي إساقو أم دحوين جيلي وحقيجي المس محمود حيد مرحوكو إنو أها شخصي واناكسن هولكر حرفت ليرلي كاسو أو أديغي قرانك جمهورية جيبوتي مرحوكو إساقا أوكو جيريو شانتي بيشي مي دالكا فرانسيسكا مرحوم المس محمود حيد قرانك جمهورية جيبوتي وحا شخصيات كي أغوهو ريي إفر فرعونا أقوان تدير لها كقيب قاتي حوجينتا كابا ياشا جمهورية جيبوتي غارهان كابا ياشا أساسيغا ee dowladnimo waxaana uu qayb ka ahaa shakhsiyaad fara badan oo fara ku tirsan oo ka qayb qaatay halgankii xornimadoon ee jamhuuriyadda Djibouti isagoo oo xilligaasi da'yar ahaa Almis Maxamuud Xayd dadweynaha faraha badan ee jamhuuriyadda Djibouti waxa uu kasbay quluubtooda qaar fara badan iyaga oo dadweynuhu ay sheegaan inuu ahaa Almis Maxamuud Xayd marxuumku Allah u dhaxayste shakhsi wanaagsan gacan furan iyadoo oo sidoo kale deeq sinnimo eebbe uu u dhaliyay Almis Maxamuud Xayd 2019 qaranka jamhuuriyadda Djibouti ayuu ka baxay maghfir lahu warham وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه اللهم أدخله الجنة اللهم أدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا لابكون سقالة طبان جمهورية جيبوتي قران كان ونأكسن كشاقين يحو جنت دقمدة جيسك أفريكا وحاكا بحي شخصي سي ونأكسن لغي يقاني دقمدة جيسك أفريكا اي جمهورية جيبوتي كتال الله أون حريستين سنة كي لابكون سقالة طبان بشي أكتوبر تدومدة دي فرانسيسكا وحاكو جيريو دي سعد عمر جيلي او اها اغا سميهي هوري اي مرسويكا جمهورية جيبوتي اما مرسادة جمهورية جيبوتي سعد عمر جيلي وحاولاد شاي مدحوينها جمهورية مدحويني اسماعيل عمر جيلي سعد عمر جيلي وحاولها شخصي دادوينها ري جيبوتي اقون دير اولاها ايضا او سعد او كشقيي هرو مرينتا مرسويكا جمهورية جيبوتي كابياشا دقالها اوغو هوريا دلكينو اي كتير سي وحنا او كاميد اها دادكي اقوانتا دير او لها ماريتا مرسادة جمهورية جيبوتي هرو نيقا مرسادة جمهورية جيبوتي يين مرسادة دلكينو اما مرسويينك دلكينو اي كاميد نوغدان مرسويينك اوغو هرية دوني دان شخصياتكي
استراتيجيه سلاها ادغاي ايو كميد اها الله ان خريستين سعد عمر جيل او جيرده 7 بشي اكتوبر اسغ او كو جيرده نتر كو يلا دلكا فرانسيسكا مدحويلها جمهوريه مدن اسماعيل عمر جيل ايا وها او تلمامي سعد عمر جيل او لا دشين انو كميد اها شخصيات كي كشقيي هرو مرينتا كابياشا دقالها يا غنعسين اي جمهوريه جيبوتي حلي او سو ساري مدحويله جيل دمبال oo kaga xaq waramay taariikhdi Saad Umar Geele oo isagu dadweynaha reer Jabuuti ay u yaqaaneen Saad waa hawlkar Saad waxa uu ahaa shakhsi wanaagsan deeqsinima karti dheer u leh kana go'an tahay horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti saasi Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay weyday haliyey kamida laf dhabarrada kala duwan ee dalkeenu uu ku tiirsan yahay gaar ahaan xagga horumarka bulsho dhaqaale kaabayaasha dalku u leeyahay ee garacsiga adeegada kala duwan ee marsooyinku ay bixiyaan arimahaas oo dhan Saad Umar Geele kartidii uu lahaa ayaa waxa jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay ilaa hadda mid ay xasuus weyn u qabto iyadoo jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale qaar fara badan oo dadweynaha ku nool degmada Geeska Afrika intuba hoos ay ka xariiqeen haliyey Saad Umar Geele in qaranka jamhuuriyadda Jabuuti uu ka baxay isaga oo xambaarsan mabaadii fara badan oo ku aadan horumarka bulsho dhaqaale iyo adeegyada kala duwan ee marsooyinka Jabuuti ay bixiyaan sidii loo horay u marin lahaa maghfir lahu warham wa'afihi wa'fu an wa'akrim nuzulahu wa'assi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه اللهم أدخله الجنة اللهم أدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام dhinac kale 2019 jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa geeriyooday oo ka baxay xagga dhaqanka hadii aanu imano agaasimihii hore ee guriga ummada oo afka qalaad loo yaqaan Palais de Peuple oo ahaa Umar Saciid Umar Saciid waxa uu muddo dheer ahaa agaasimaha xaruntaasi ee guriga ummada isaga oo ka shaqeeyay xoojinta adeegyada kala duwan ee guriga ummada horumarinta fanaaniinta iyo fanka jamhuuriyadda Jabuuti kali wanaagsanna ka qayb qaatay waxa uu Umar Saciid isagu hore uga soo shaqeeyay idaacadda jamhuuriyadda Jabuuti RTD xilligii uu da'yarta ahaa waxaana sidoo kale Umar Saciid isagu xubin weyn oo firfircoon oo ka ahaa dadka jamhuuriyadda Jabuuti ee ka shaqeeya horumarinta dhaqanka dalkeenu u leeyahay iyo kaaligelinta dhaqanka wanaagsan ee jamhuuriyadda Jabuuti gaar ahaan ee shacuubta dalkeena dagta dhaqamadooda in kor loo qaado Umar Saciid isaga waxa lagu xasuustaa hawlkar u adeegay qaranka jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale horumarinta fanka iyo fanaaniinta jamhuuriyadda Jabuuti inuu ka qayb qaatay kaalin wanaagsan Allah u naxariisteen Umar Saciid eebaha awoodda leh jannooyinkiisa ka waraabiyo isaga iyo sidoo kale shakhsiyaadkii wanaagsanaa ee dalkeena ka baxay 2019 oo ka mid yahay Saad Umar Geele iyo sidoo kale Almis Maxamuud Xayid الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر اللهم اغفر له وارحم وعافه واعف عنه
وأكرم نزله ووسع مدخله. لكن سجال يطبان شدو كالي جمهورية جبوتي وحق الدقن كان وعاك بحي جمال الدين عبد القادر او كما قعدنا جمال الدين ريدو جمال الدين وحاوسه جيريودي بشي جون لكن سجال يطبان ريدو اما جمال الدين وحاوها قراغي كوباد اي صوبان دقي قرالك افكا عن فريقا كاس او كشقي حوجينتا الفا بيتكا انبا قرال كافكا عن فريقا هيدو وحاوها شخصي وناكسن اولغي يقانا دقمدا جيسك افريقا مدحوينها الجمهورية دا مدن اسماعيل عمر قيلن ايا وحاو سوتشي دي دمبال تعسي تيران يلي كاسو مدحوين قيلن وكاها اللي جمال الدين عبد القادر هيدو مرحونكو انو كميدي هاي دادكي كشقي هرو مرينتا لقادا افكا عن فريقا او شعوب تجبوتي اي افكا عن فريقوا ايهين كواتر أبداً كواس أو دانيا هرو مركا جمهورية جبوتي جمال الدين عبد القادر ريدو الله كورابيو جنو ينكيسي لباكون سقالتوبان سيدو كاله قران كجمهورية جبوتي وعاكا بحي لبا أياسمه أو لابادو با صوحي مامول كورجيسكا قرالكا إي لاناسيوم ورجيسكا آس أو مامول كي سوهوسي مادو وسهرد ورفافين تبوصها إي ورزقار سينتا لماذا أجاسمي وحي أهايين متسي وناكسن قرالكا ورقيسكا سيلا ناسيون كشقيي هرو مرنتيسا غارهان شقالها كاول غلا هالكاسين يسيدو كلكوب انتا أقوانتا ورقيسي دا سيدادك آخريستا إن لدر درقليون وحي كلاهايين محمد محمود كاديم أو جيريودي تدوادي بشي نوفمبر إساقو أوكو جيريودي دختار كوين بيلتين كدب مركي حانون وصو فوت ساري مدى كوبان وعاويفك كغتاقي كاديم الله أونا حريستي إساقو هويني إيو سيدو كلا صدح عرورا ورقيس كلا ناسيون سيدو كلا وعاكب حي أغاسميه ورقيس كاسين الله أونا حريستي محمد عثمان فارع أو كما قعديرا موف موف وحو كتاقي الدنيا سيدي يتوبانكي بشي ديسمبر كدب مدى كوبان مركي حانون وصو فوت ساري labada agaasime waxa ay imka soo kala shaqeeyeen wargeyskaasi La Nation sidaan horey ku soo sheegay eebaha awooda leh inta ay ka tageen oo ay ka baxeen ha ka waraabiyo jannooyinkiisa 2019 jamhuuriyadda Djibouti waxa ay qaaday talaabo hor leh oo ku aadan waaxda wargeysgaarsiinta idoo oo dalkeenu istaraatiijiyadda u dhigay madaxweynaha jamhuuriyaddu ay qayb ka tahay in waaxda wargeysgaarsiintu ay noqoto ee laf dhabarta horumarka bulsho dhaqaale ee dalkeenu u yeegsanayo 3 bishii October wasiirka warfaafinta boosaha iyo wargeysgaarsiinta mudane Radwan Abdullahi Bahton سر جرائد او قبتي ايا واحو كغاها اللي استراتيجيه دا حكومة دا مدحوين قيل ايكو ادن هرو مرينتا واحدا سي ورفافينتا بوصها اي ورزقار سينتا استراتيجيه داها كالدوان يقورشها لاغو تلقلي سيدي اي اولادشان قادي لهايد دقمدا جيس كافريكي دوري دا انتا دكالي وزيركو واحو واسا كحاريقي شركاتي جرائد ان حكومة دو اي دردر قليل ايسو هرو مرينتا شبكة داها كالدوان اي ورباهينتا اي دلكو اولي هاي غارهان RTD sidoo kale shirkadda Djibouti wargeysgaarsiinta ee Djibouti Telecom in kor loo qaado iyadoo la kaali gelinayo talaabo kasto oo suura galeysa in lagu sameeyo horumarinta qaybaha kala duwan ee wasaaraddaasi ka kooban tahay sida RTD oo loo magacaabay 2019 agaasime Maxamuud Suleiman Xareed oo isagu ah aqoon dheer u leh xagga warfaafinta iyo sidoo kale farsamada xirfadeed ee loogu talagalay ee xoojinta ee TV-ga iyo raadiyaha caalamiga ee Jamhuuriyadda Djibouti dhinaca kale jireeda La Nation iyo ADI ayaa wasiirku waxa uu ka xog waramay in loogu talagalay iyagana 2019 mashaariic kala duwan oo lagu xoojinayo tayada daabacaadda iyo wax soo saarka dadweynaha Djibouti ay ku xiran yihiin ee wakaaladda ADI ee wararka ee Jamhuuriyadda Djibouti iyo wargeyska maxalliga ee La Nation wasiirka warfaafinta boosaha iyo wargeysgaarsiinta ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in maraba xukuumadda madaxweyne Geelle ayna qaadin talaabo shacabka reer Djibouti iyada aan raali gelinayn
isagoo u jeeday in warbaahinta iyo sidoo kale warfaafinta iyo internetku ay yihiin lafdhabarta ee istaraatiijiyadda horumarka bulsho ee madaxweynuhu isagu uu iska leeyahay. Waxaa kale oo shirkadda Djibouti Telecom ay soo bandhigtay dib u habeyno baaxad leh oo iyagu ku aadan sidii loo xoojin lahaa macaamiisha ku xiran shirkaddaasi Djibouti Telecom ee dalka, waxaana ay soo saartay qaybo kala duwan oo adeegyo ah kaas oo taabanaya dadweynaha jamhuuriyadda Djibouti. 2019 dhinac kale, wakaaladda madaxweynaha jamhuuriyaddu ansixiyey ee ah wakaaladda dadka baahida gaar kale ayaa waxay soo saartay midho wanaagsan kadib markii ay qaaday mashaariic iyo barnaamijyo kala duwan oo ku aadan kaalingelinta dadka baahida gaar kale ee jamhuuriyadda Djibouti. Wakaaladdaasi dadka baahida gaar kale ee jamhuuriyadda Djibouti oo mudane Ducaale Saciid Maxamuud uu hormuud ka yahay ayaa waxaa lagu ansixiyey dhegeley madaxtooye oo soo baxday 25-kii bishii Juun 2018, wixii xilligaasi ka dambeeyey ha u badato 2019. Wakaaladdu mashaariicda ay qaaday ayaa intuba waxay taabanayeen dadka baahida gaar kale ee jamhuuriyadda Djibouti inay helaan adeegyo fara badan oo ah kuwa kaabayaasha jamhuuriyadda Djibouti ee dhaqaalaha, inay ka faa'iidaystaan sinnaanta fursadaha shaqo abuurka, inay helaan dadka baahida gaar kale waxbarasho iyo aqoon kororsiyo iyo culuum kala duwan oo lagu xoojinayo aqoonta ay leeyihiin, in kor loo qaado dadka baahida gaar ay bulshada Djibouti kaalinta ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Saasi waxay ahaayeen siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee hirgelinta iyo ansixinta wakaaladdaasi qaran ee dadka baahida gaar kale ee jamhuuriyadda Djibouti. dhinac kale, 2019 wasaaradda arrimaha bulshada istaagarsiga qaran ayaa gobolkaasi Ubax waxa ay si rasmi uga dhaqaajisay barnaamijka taakulaynta toddobaadka qaran ee loogu talagalay horumarka bulsho. 13-kii bishii Joofiye ee sanadkii tagay waxa ay wasaaradda arrimaha bulshada istaagarsiga qaran gobolkaasi ay gaarsiisay xubno kala duwan oo xukuumadda, kuwaas oo ka qayb qaatay munaasabaddii si rasmi loogu dhaqaajiyey mashaariicda toddobaadka qaran ee loo asteeyey garabgalka bulsho iyo xoojinta tallaabooyinka xukuumadda Djibouti ay ku caawinayso dadweynaha reer Djibouti ee mashaariicda garabgalka dadka saboolka iyo kuwa taagtoodu ay hoosayso. Munaasabadda lagu dhaqaajiyey mashaariicdaasi kala duwan ee toddobaadka qaran ee isagu ah loo asteeyey ee xagga istaageersiga bulsho dardargelinteeda waxaa ka qayb qaatay wasiiradda arrimaha bulshada istaageersiga qaran Murwemure Cusmaan Aadan, wasiirka waxbarashada qaranka tababarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud, xogeyada dowladda dhowrta sportiga Casir Maxamed Kaamil, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wakaaladda Djibouti horumarka ee ADDS iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi Ubax oo prefeyada iyo guddoonka maamul goboleedku ay ugu horeeyaan. Wasiiradda Mure Cusmaan Aadan ee arrimaha bulshada istaageersiga ayaa toddobaadkaasi qaran waxa ay soo bandhigtay dadaalla xukuumadda Djibouti ee ku aadan garabgalka mashaariicda dadka ay hay'adoodu hoose loogu talagalay, sida mashruuca Fiile Socio, mashruuca taakulaynta samoolka ah ee isagu loogu talagalay dadka ay hay'adoodu hoose ku nool gobolada dalka gudihiisa, iyadoo hadafku iyo ujeedka ay yihiin dardargelinta mashaariicdaasi oo ah inay ka faa'iidaystaan dadweynaha Djibouti. Waxaana iska leh mashaariicdaasi yaryar ee soo tiirinta kabitaanka horumarinta bulshada Djibouti ee wakaaladda ADDS ay bixiso iyo wasaaradda horumarka ay ka tahay ay yihiin kuwa qayb ka ah siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee horumarka bulsho. Sidoo kale 2019 dalkeennu waxa uu gaadhay horumar xagga ciyaaraha, waxaana ay ahaayeen kuwa taabanayay qaybo kala duwan. Waxaanu imanaynaa qaybihii isboortiga gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Djibouti. 2019 iyagu waxay ku guuleysteen horyaalka jamhuuriyadda Djibouti ee gabdhaha iyo sidoo kale
kuubka jamhuuriyadda Jabuuti ee abaalmarinta madaxweynaha jamhuuriyadda ee kuubka Jabuuti ee xagga gabdhaha ciidamada qalabka isteed jamhuuriyadda Jabuuti waxay hormood ka yihiin ciyaaraha kubadda cagta ee gabdhaha ee jamhuuriyadda Jabuuti waayo waa gabdho muddooyinka u dambeeyey dhammaan ku guuleystay horyaalka Jabuuti ee kubadda cagta iyo sidoo kale koobka Jabuuti waana gabdhaha ugu wanaagsan kubadda cagta ee jamhuuriyadda Jabuuti waxay u ciyaaraan ciidamada qalabka sida waana guul u soo hoyatay taliska ciidamada qalabka sida ee Jabuuti oo hormood u ka yahay jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim kaas oo si aada u daneeya horumarinta ciyaaraha gabdhaha jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale horumarinta isboortiga dalka kaali weyn waxaa kaga jira ciidamada qalabka sida dhinaca kale 2019 xagga isboortiga qaybaha aan idin hayno waxaa ka mid ah caruurta da'yarta ee Academy Barre Football Club ciidanka ilaalada jamhuuriga waxa ay mar kale guulo hor leh ka soo hooyeen koobkii adduunka ee da'yarta 13 jirka ka yar ee ka dhacay dalka Faransi gaar ahaan magaalada Paris ciyaarahaas oo isku yimaadeen akadeemiyada kala duwan ee dunida ee kubadda cagta ee ciyaartooyiga 13 jirka ka yar ayaa Academy Barre ee ciidanka ilaalada jamhuuriga waxa ay gaareen guul hor leh guushaas oo ay u soo hooyeen qarankani jamhuuriyadda Jabuuti waayo xidigaha kubadda cagta ee da'yarta ah ee Academy Barre Football Club waxa halkaas ay muujiyeen wacdaro la yaab leh anshax isboorti oo ciyaara oo aad u wanaagsan iyagoo ku soo guuleystay koobab kala duwan oo iyagu waa koobkii ugu wanaagsanaa ee ciyaar wanaagga anshaxa gool dhalinta ugu quruxda badnayd iyo libintii faraha badnayd ee halkaasi ay ka soo hooyeen waayo Academy Barre Football Club guulahaas oo dhan waxay ahayd mid ay xaqiijiyeen iyadoo cadadkoogii labaad tartankaasi mar kale ka qayb qaatay soona hooyay guulo hor leh xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta sidoo kale 2019 waxay hormood ka ahaayeen guulo fara badan oo ay soo hooyeen da'yarta ah xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta ee 13 jirka ka yar kuwaasina waxay keeneen guulo kala duwan dhammaan xubinta isboortiga 2019 guulahaasi ayaa u weynaa dhacdooyinkii wararkii ugu door karoonaa dalka daawade intaasi ayaan ku soo koobayna waxaad kala socoteen rtd xubinta afraad ee dhacdooyinkii 2019 oo aan ku soo kor xaadinay qaybihii ugu dambeeyey iyadoo saddex qaybood oo horena daawade aad kalay horay ugala socotay tv ga caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti anigu waa Naasir Cumar farsamo yaqaaniinta rtd bahda saxafiyiinta igala qayb gashay hirgelinta taxanaha kala duwan ee dhacdooyinkii wararkii ugu door koronaa 2019 waxaan igaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.